kulankani oo ay soo qaban qaabisay hay'adda Spain ayaa waxaa laga hadlayay sidii qorshe loogu sameyn lahaa ardayda wax ka barata jaamacadaha kala duwan ee wadanka intaanay qalin jabin. Ugu horeyn waxaa kulankaasi ka hadlay madaxa hay'adda Spain Muqtar Maxamuud Maxamed, waa kan isagoo kulankani ka warbixinaya, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa: workshopkan qiimaha iyo qadarinta mudan ayaanu hay'adda Spain aan ku marti qaadnay jaamacadaha dalka iyo stakeholderska kala duwan ee ka socda hay-adaha madax banaan. Ujeedka maanta aynu iskugu nimnay workshopkani waxa weeyaan inaanu la tashano Spark ahaan jaamacadaha dalka, aanu kala tashano arintan ah in loo sameeyo dalka internship policy ama siyaasad lagu carbinayo ardayda jaamacadaha ka baxda. Waxaanu bilaawnay in dhowr bilood buu socotay, waxaanu kala shaqaynay wasaaradda waxbarashada, waxaanu hore soo qabanay laba workshop oo hore, oo midnaanu ku qabanay magaalada Hargeysa, midnaanu ku qabanay magaalada Burco, oo ay kasoo qeyb qaateen jaamacadaha kala duwan ee dalka ayay kasoo qeyb qaateen iyo other business people. Marka tanna waxay noqonaysaa mid ka mid a workshopada lala tashanayo dadka ay aadka u khusayso oo jaamacaduhu ugu muhiimsan yihiin. Marka waxaan aad uga mahadcelinaynaa sida fiican ee aad usoo ajiibteen invitationkii aan ni soo fidinay. Ujeedadana waxay tahay inaanu ogaano carqaladaha ka haysta jaamacadaha inay ardayda internship placements u siiyaan, carqaladaha ka haysta ganacsiyadu inay ardayda u aqbalaan as interns. Ayay ujeedadu daaran tahay. Maanta ayaan isugu nimnay madashan hay-adda Spark-na, waxaanu aada u dardargelinaa mar walba inaanu ardayda iyo dadka xirfadda ganacsi leh inay helaan shaqooyin at the end of the day anfaca. Marka aada baan ugu mahad celinaynaa dhammaan dadka nagala soo qeyb gashay, nagala qeyb galay jaamacadda ugu horeeyaan, hay-adaha kale ugu horeeyaan. Geesti kale waxaa isaguna kulankaasi ka hadlay agaasinka tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliland Maxamed Cabdi Maxamuud, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa: way farxad runtii maanta inaa workshopkan aan ka qayb galo. Hawsha inoo taalana waa hawl muhiima oo ah siyaasad oo ku wajahan internship policy wax la yiraahdo, oo lagu la doonayo in arday walba jaamacad ka dhigta inuu muddo intuu ku jiro jaamacadda waa inuu at least 6 bilood uu shaqo meelaha ka raadsado, shaqeeyo, oo wuxuu dhiganayona dee khibrad gaara u helo. Hadduu matalan dhiganayo sharciga, waa in maxkamada xilliga fasaxa uu ku jiro ama ay ku jirto in ka shaqeeyaan oo way aragnimo ka helaan, iyo inay dadka kale bartaan wax la yiraahdo networking iyo experience. Labadaas shay waa muhiim ardaygu inuu gacanta ku dhigo intaanu qalin jabin, si hadhowto u yara fududaato inuu shaqo ku raadsado. Waxaan ognahay 10 sano lasoo dhaafay, ilaa 50,000 arday baa ayaa jaamacadaha kasoo qalin jabiyey, intooda badanna shaqo ma hayaan. Waxaa la oran karaa dhaqaale xumo baana haysa haddana, laakiin dee waa inaan dadaalno oo qofkii ardayga oo guriyeena kasoo toosayo waa inuu fursad walba helo. Marka idinku jaamacadiina oo maanta nala joogtaan, waxaan rabnaa hawsha inaa nala qabataan, waayo xil baa idin saaran, xil gaara ardayga idinka baraya, wayna ku dadaashaan internship policy-ga inaanu wax macquul aan qorno, aan murka idinkuna aad hirgelisaan. Xamse Jaamac Xuseen Xamse Awowo, Star TV, Hargeysa.